kulan wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkan xogaa dunida aan kusoo gudbino warbixinada soomaalida iyo xogaa caalamka ee degelaysta. Xogtani waxaan kusoo gudbin doonaa masar oo kala dhex gashay israa'iil iyo kooxaha iska caabinta ee islaamiga ah ee falastiin. Israa'iil oo aqbashay xabad joojin degdega kadib markii gantaalada iska caabinta ay ga-doomiyeen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Israa'iil. Dhammaan diyaaradaha soo degayay iyo kuwa duulayay oo la hakiyey, iyo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duqeymaha ee iska caabinta, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqa jihaad islaami ee Falastiin ayaa ku dhawaaqay xabad joojin ay bilaabayso Israa'iil laga bilaabo saqda dhexe ee caawa, iyagoo soo dhaweeyey dadaalka Masar ee horseeday heshiiska hordhaca. Biyan xarakadu ay soo saartay ay ku sheegtay waxaa xaq noo ah inaan ka jawaabno xadgudub kasta oo sanuuniyadda ah, iyagoo muujiyey sida ay ugu hanwan yihiin kuwa dhaawacmay in Alla uu bogadhayo, kuwa dhintayna ay Alla ugu baryeen in uu naxariisto oo ay yihiin shuhaddo. Mar sii horreysay telefishinka Al Jazeera ee fadhigiisu yahay Dooxa ayaa sheegay inuu socdo qorshaha xabad joojinta ah oo ay hogaaminayso Masar oo lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqyada jihaad islaami ee Falastiin, iyo in ciidamada Israa'iil fiidnimada caawa guud ahaantood ay joojiyaan duqeymaha ay ku hayaan Gaza. Waxaa la qorsheeyey in la galo xabad joojin oo loo dhan yahay oo labada dhinaca. Saacaddu markay ahayd 12:30 waqtiga Gaza, waxaana sidoo kale Masar ay ku dhawaaqday isla qorshahan heshiiska, waxaana qayb ka ah fududeynta ga-doominta ee marinka Gaza ee Israa'iil ay saartay. Heshiisku wuxuu dhigayaa in dhinaca Masar ay ka howlgasho sidii Israa'iil ay u soo wareejin lahayd maxbuus ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Islaamiga Jihaad ee Falastiin Basad al-Saadi sida ugu dhaqsaha badan, iyo in sidoo kale Israa'iil ay sii dayso maxbuus kale Khaliil Cawda oo lagu soo wareejiyo Masar si loo daaweeyo. Warbaahinta ayaa sheegtay in heshiiskani sidoo kale uu qayb ka yahay in la ballaadhiyo wareegga kalluumaysatada ee Gaza, iyo in loo ogolaado shaqaalaha haysta ogolaanshaha ee ammaanka inay galaan Israa'iil, iyadoo u ogolaanaysa gelitaanka shidaalka in uu ka shaqeeyo subaxnimada Isniinta bariga Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha ku meelgaarka ee Israa'iil Yair Lapid uu qaban doono kulan qiimeyn ah xaaladda amniga, iyadoo ay ka qayb galayaan wasiirada iyo taliyaasha iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha Israa'iil. Afhayeen u hadlay dhaqdhaqaaqa jihaad islaami ee marinka Gaza ayaa sheegay in muddo ka hor aysan jirin wax hadal oo ku saabsan in Israa'iil duqeymo ay joojiso ka hor inta aysan duqeyn xarumo muhiima oo ku yaalla Israa'iil. Telefishinka Al Jazeera ayaa sidoo kale soo xigtay saraakiil ka tirsan kooxaha iska caabinta ah oo sheegay in dilka hogaamiyaasha ka tirsanaa kooxda Qudus ee garabka militariga ee xarakada aysan ka hor istaagi doonin hadafkooda ku wajahan iska caabinta Israa'iil, taas oo uu sheegay in ay ka bixin doonaan jawaab u dhigan qiimaha dambiyada ay gashay Israa'iil. Asalaami oo ka mid ah dhaqdhaqaaqa ee Falastiiniinta ayaa xaqiijiyey in guutada Al-Qudus ay sii wadayaan dagaalka, wuxuu sheegay in dhaawac ay u geysan doonaan Israa'iil dhinac walba. Wasiirka cadaaladda ee Israa'iil ayaa sheegay goor sii horreysay inaysan jirin wax joojin dagaal ah oo ka socda dhinaca Gaza ilaa hadda. Kanaalka Israa'iil ee 12 ayaa soo xigtay ilo waraadiyo oo sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa iyo subaxnimada Isniinta. Ilo kale oo soo xigtay kanaalka Al Jazeera ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta ah ee hogaaminaysa Qaahira uu dhow yahay inuu burburo, sababtuna ay tahay talabaadka ee kooxda jihaad islaami ee ah in Masar la siiyo damanad qaadka maxaabiista ee xarakada oo ay hayso Israa'iil. Xabad joojintani ayaa imanaysaa iyadoo markii ugu horreysay gantaalada Falastiiniinta ay gaareen garoonka diyaaradaha ee caasimadda Israa'iil ee Ben Gurion wayr ka hor inta aan lagu dhawaaqin heshiiska xabad joojinta ah. Gantaalada Falastiiniinta ee laga soo tuuray Gaza ayaa lala beegsaday
garoonka caalamiga ee Ben Gurion oo ku dhow Tel Aviv, iyadoo tiro ka mid ah ay ku dhaceen garoonka, halka ugu yaraantii 2 gantaal ay qabteen nidaamka difaaca ee Israa'iil ee Iron Dome, siday sheegtay warbaahinta Israa'iil, waxaana ay keentay hakad ku yimi duulimaadyada iyo soo degitaanka diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee ugu weyn Israa'iil. Diyaaradaha ku sii jeeday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ayaa Israa'iil weydiisatay inay sugaan inta aysan ku soo degin, halka la hakiyay kuwa dhoofayay, waxaana rakaabka laga dalbaday inay ka soo degaan. Gantaalada Falastiiniinta ayaa axaddii waxay garaaceen magaalooyin kala duwan oo Israa'iil ah, iyadoo dhawaaqa siidiyada laga maqlay magaalooyinka Tel Aviv, Rishon LeZion, Badyam, Holon, Ram, Lod, iyo sidoo kale magaalooyinka koonfurta ku yaalla ee Ashkelon iyo Ashdod. 3 qof oo Israa'iiliina ayaa ku dhaawacmay gantaalada Falastiiniinta, sida sheegeen saraakiisha ee Israa'iil. Iyadoo wafdi ka socda sardoonka Masar ay sabtidii gaadheen Tel Aviv si looga hadlo joojinta kororka ee military ee Israa'iil ee ka waday Gaza, wafdigani sardoonka Masar ayaa lagu waday inay gaadhaan mariga Gaza, iyagoo ku boorinaya kooxaha iska caabinta inay aqbalaan xabad joojinta. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay 2 ilo wareed oo fadhigoodu yahay Masar, oo sheegay in wafdiga Masar uu hoggaaminayo sareeyagaas Axmed Cabdiqaaliq. Sabtidii, madaxweynaha Masar Cabdifataax Assiisi ayaa xaqiijiyey in dalkiisa uu la shaqeynayo saaxiibadiisa si loo soo celiyo nabadda iyo xasiloonida ee mariga Gaza. Dhinaca kale, qasaraha ka dhashay 3 maalmood oo isku dhaca, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa shaacisay in dhimashadu ay gaadhay 41 qof oo ay ku jiraan 15 caruura iyo 4 dumara, halka sidoo kale 312 ay ku dhaawacmeen. Falcelinta ugu horreysay ee xabad joojintan ee hoggaaminaysa Masar, ergiga qarabada midoobe ee bariga dhexe, ayaa soo dhaweeyey xabad joojintani, wuxuuna ammaanay doorka xoogan ee Qatar iyo doorka muhiimka ee Masar si loo gaadho xabad joojin. Wuxuu sheegay in xaaladdu weli ay tahay mid jilicsan, wuxuu ku baaqay dhammaan dhinacyada in ay ixtiraamaan xabad joojintani ee Masar ee hoggaaminaysa. Xogayaha ee dhaqdhaqaaqa Islaamiga Jihaad, Siyaad Nakhla, ayaa sheegay in Israa'iil ay qabashay xabad joojintani kadib markii ay ku guuldareysatay inay burburiso awoodda iska caabinta. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xabad joojintani ay ku xidhan tahay sii deynta 2 sarkaal oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqani oo lagu xidhay daanta galbeed ee Israa'iil ay haysato. Nakhla ayaa intaa ku daray in haddii sida ugu dhaqsaha badan aan loo sii dayn 2 sarkaal, dagaalku uu dib u bilaaban doono. Xogayaha guud ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Jihaad Islaami ayaa sheegay in Khaliil Cawda oo ka mid ah saraakiisha Israa'iil ay xidhay uu cuntada ka soomay in ka badan 145 maalmood, loona gudbin doono isbitaal maalinta Isniinta ah, isla markaasna uu ka tagi doono gurigiisa. Maxbuus kale ee Basaad Azadi ee 7 toddobaadkii hore Israa'iil waxay ka xidhay Jiniin, taasi oo dhalisay xiisadda ee sababtay rabshadaha u dhexeeya Israa'iil iyo iska caabinta. Intaa waxaa dheer, saacado ka hor inta aysan dhaqan gelin xabad joojinta ee duqeymo isdaba jooga oo Israa'iil ay ka geysatay bariga Gaza, waxaa lagu dilay 9 caruur ah oo Falastiin ah, tiro kalena waa lagu dhaawacay. Hal qarax ayaa sidoo kale la sheegay in 5 wiil oo da'dood u dhaxayso 5 sano jir iyo 14 sano jir ay ku dhinteen xilli ay fadhiyeen qabriga awowgood oo ku yaalla waqooyiga Gaza. 4 ka mid a wiilashani ayaa la sheegay inay ahaayeen ilmaadeer, halka ka 5aadna uu ahaa saaxiibkood.